warkala maanay waxa la yiri marka dirirka cawleeda ee dadku mulaciyeeyo ee doon ka soo baxa arlada maalkuuna u dararo ayay oran de kanadi magneed dhig ku soo dare markaasay nimcada daadiyaan dogobna qiiqaaye wixii loogu dawgalay dadkani dayiba maaye ma jaabesa meel kale mulax mule xayraaban war mucaaradkii ugu horeeyay tareenka ka hara miya taqaaniin boowe looma dhama sidaanu doolinana wax ma dhicin arriyadaha wadaad soomaaliya hadda ka hor fadwooday ka kadibna fadwooda qaladay aheedo qaylaha ka soo daba yeertay waana lagu dacweeyo maxkamada la soo saaray ka kadibna maxkamadii uu ka yiri waa qaldamay waana gafay mu kalena u naqamaayo ka kadibna qaaliga waxa uu ku yiri gaal shire iyo biyo muddo wax dad dhex dhooban ma arkino shiiqi ha uu yiri ka kadibna qaaliga waxa uu ugu jawaabay dhammaan toor dad gafay leewaayo buga waxaan la yaabanahay beryahan dambe dadka ku haya qalada iga dhacay iyo kuwa kale ku doodaya qalad waa dhici jiray xaal loo daba jooga xabsiga dadka ka buuxoon hore u sheegna walaa qalad maahin waxay u xiran yihiin war cabdulow ma waxaad ula jeedaa nimba waxa uu shaqaysto oo adduun uga shafeeca iskangal iskangal gal shira iskangal oo ula jeedaa war fadwadaasan ku keenaya sheekh la yiraahdo barbaraawi iyo hargeysa jooga oo fadwo weyn ka soo booday wuxuu yiri shabaabka ummadda halaagaya waxaa dhalay ixtisaam الاعتصام على القاعدة وكذا ورمي يا بحر انا قلينين الاعتصام يا السفيه دحدودا نقد داينا هياي وصفيه ذا تشيغي لما ور هبايسنا ور اهل السنه يا الاتحاد بلا ما شيغنا ساقه سنه قلينين نو ور ورك هيغا دح قلينين علماء الاعتصام وهي دعويان وداد كي شيخ بربراوي وحينا دهن عدين با لغا ربا اقول لان ان لسك فد ودا ما هن اما هنغو تيرو هنغو عديهو اما تلابا عد ها لغا قادو ور غبوسه ور مهايتو وداد كولي باري ادين lamadiin buu ku wafadaayaan qolano basara wal kuwaydiyaas qolano bari wal kuwaydiyaasari warmadeeyo adigaan war hayna sheekhu waxa uu yiri labada urur waa isku mid oo xoog iyo xeeladba waa ku doonayaan xukunka warnimayo hadda koor waxa maxkamad la soo saaray nin ku eedeysan inuu dad laayay markay dacwadu furantay xeel ilaalintu maxkamada horteeda waxay ninkii ku eedeysay inuu si bareer ah u dilay 22 qof kadibna garsooriya wuxuu weydiiyay ninkii eedeysanaha ahaay warniyo maxaa kugu kalifay ina atsan ila baantan qof dishid kadibna wuxuu ku jawaabay garsoore meel ariiri ah ayaan gaari weyn ina taray ah ku waday kadibna gaarigii ba fariinki goostay wuxuuna gaarigii ku soo aaday oo yiri meel ay dad badan joogeen dhinaca midigna waxaa joogay hal qof dhanka bidixina 42 qof markay meeshaas maraysa garsoore waxaan ku weydiinayaa oo yiri adiga dhinacaad gaariga u leexin lahayd garsoorina wuxuu ku jawaabay dhanka midig sababtoo ah qof inuu dhinto ayaa ka fudud inay 42 qof dhintaan garsoore waa saxan tahay oo yiri ninkeedaysanaha ahay aniguba dhinaca midiga ayaan u leexiyay baabuurka asa ahaatee nasiib darro ninkiiyaa wuxuu u cararay dhanka bidixoo wuxuu ku darsamay 42 qof aniguna waan ka daba leexiyey sidaasayna 52 qof ku dhinteen uu yiri garsoorina ilaa hadda inuu yaaban yahay la sheegay oo wax kuna haridin war ninkaasoo aad malee halkan inuu xarashu ahay dadka kalena kama ay ku dhinteen dadka la toogto dhanba badankoo dad bay xarash u hayeen war goonaysay digaa ka xishooday sida ay gabadhu difaacaysa waad u jeedaaye arriyadaha anna xarashka naftirkiisan ba xarash u haya war langmayn roor waay naftir roorka iyo aamin deelare meel dadkan badan yahay dhex gale warmadeeyo xaraarugeedka u dhow buu qabsadaa baa la yiri war nin fuhaysan lama celi kare dadku wuxuu walaal yahay wuxuu waalid leeyahay waayaha adduunyadu intay soo wajahayaan haddii laga wareejee wadku soo salaamee kodka lagu wareejiyo waaxid kii abuura garan wuxuu mudaaye wax yar looma qaba karo war madaxweynaha budlaan siciidane wuxuu yiri laygalama tashan magacaabista ra'iisul wasaaraha aniga rabi mii ula jeedaa warwar jiraaba cakaaro u iman warwar ma haysaane wasiirkii maaliyadda bayli afku furtay qasnada dowladda waa jili miyowi haddaan imaaraadka alla nagu caymin waa sagxadda ma yiri adaa mooga u hurdee soomaaliya waa mashruuc miyow ku celiyey war qadar iyona indiratar rumayd madiyaha riirgi lenjariya ogaayino qasna deeber nagadaasa war waxaan lacag heli karno gurigii madaxweynahan ku dhisnay miyow yiri warwarka iga dhexgelinine wuxuu yiri wasiirku dad baa been iga sheegay mana dhihin lacag dowladdii hore ka tagtay bay qasnada ka buuxda bil kasta mushaarka shaqaalaha waa la dhiibayaa wixii dalka soo galayna ku xidhan tahay buu yiri aga warboora maa ka yimaadee been maxay tari miyuu bilaabay arriyadaha mugga horeba anigu waxaan la yaabaaye madaxtooyada lacagda inaha lagu leeyahay iyo qasnada beesa ka buuxda laga taga sida leesu qabadsiiyey laakiin samigay cabdullo warkaas la yaabay wuxuu
ويري او اما هو انت اهد ابالنا ولا اوفيا اما هو انت اهد ابالنا ولا اوفيا مثلا مثلا لك غدا ماسنا ويل يا ويري هدو دبكي دحمودو ما لا غديريا مياد المغلي جيرنا ور عبد الله هدا ابالكنا ولا غديا ما هدينا ولا بخينا يا ميويري وربيله و خوي دين يري مشروع الدين عفنت واسي ودينا ورني ميو هتو كورلان كو اهل الصلاه ديسنا هالكوسان لا يالو له بلا مدفوري تن كو وسد بري كو وي مالنتي افراي فوري تن لما ذا فربري كو وي مالنتي سنه فوري تن سد ها سنبري كو وي مالنتي ليها فوري تن افرج له بري كو وي مالنتي تدبات فوري تن شنا تدو بري كو وي مالنتي سيد فوري تي ليها سيد بري كو وي مالنتي سغارت فوري قران هل بلا انتو سن فوراس ما هاي تي لري انا غرو هالكوسان لا يالي اري سلغاس نسا دي سوا هوبا نك توكود ريدكي ميل نك توكودي لانكا غادو ميل يندكو واي ورمدايو اهل الصلاه هدو يا لح ناغود يا وبنيه ورشيكدا نخركدا ما ادنان فهمينه سلغا ميشان كو دوكدا لغما قاده وحو كوداي اسلامهاس مد دوكتا كوما جيرين ور الله نخريتي ابو عبد الله رياق هدا كور وحو ييري اشهاد كي دينت وعيد بتير كيده قومكي اقمر عيد وكاش تكوتايه هدا نو مدنا محمدنا اهل توحيدك وقال وحن اولينه ان انيغو فيعنينه سيده او الهيري هدي لو اما وايو ابليس يا فرعون يا نمرود اهل النار كيا ابي الجهل وهي غاريا الاركي دونا ورتيبا ابو مصطفى فارحنا وحو ييري انكستو توسكي غوغو هيلو تومايغو ماشيهو سحراها هباس كما ترترو ماي كوتيخايه توحيد كي بي شرعيغا تاريق بان دوغنه توك لوغو تاغوا قلبيغا توبد سيغا ورغبو سوسيد كيرا وحو ييري تا او تيري توكدا ادم وا لا تغاياي تاريق يا تنيتيغا عذاب وا اسوغو تيله نيكي تلاي ويدينهيو توبد هاسيغن اريا ودانيو علي روحنا وحو ييري وبويس واكو غو اركا اقب صلاهات اادان نوا كا مقلا اوغتا وابري هدا وورك كا جيرو وردغو كا ما اوردنان الشهاده بين لو ما اها كوغو اسا ور عبد الله غبيداس ما دغالكي بخدا لغا تريي ور شي احمد وعديونا وحو ييري انت اسن جودي ايمان مواجود جددك توبه انت لا سو جرين قبلده ميسغا جاستينو جلجلعنا دينيهنا تابته جسمك نار مو جوكس دنيا شيخ نور الدين رب لهور شون الى هيك ناري سولي باري كنغو كارين كاتوك كو انت ايسان كو ايمان وروح على الدعاء دمانتيد وا دورو خبر دمانتينا وا ديمو marka warkiino dhame wuxuu isugu tagaya sakaraad xanuun liye in la isku xaariyo laba xarar iyo fuusti iyo xabal bayna sugeyse intaan mowd ku haadirin is xisaabi dadow warowow walagu hadii la xisaabtamo wax ma xumaadeene maanta ciidanka xabaday ardada itaxaamka ku jirtay tilaabo ma laga qaaday war adiga maxaa ku walay waa la daba joogay war anigu booliska waxaan la yaabay markii sargaalkii wariyasha ku suciyay degmada kaxda saxaafadu ka cawdeen afayeenka booliskuna hadlay oo yiri waa xilan yahay tilaabo laga qaadaya maal ma ka dibna arkay janaal xijaar oo abal marisiinaya meeshii wax laga qabta laga suway waada ku ardayda xabadeeyay badalacaad bay raadinayeen arya waa lagu daba jiraa walaal lagu ma dhahin wuxuu raab waan abdullahi raab martuduux dambiluhu dacwo mudan yahay dawla mariya waana lagu dadaalaa wixii daba galkiisa ah dalacaad hadii lagu darayo dib u ahay war ma waalantii intaliyaha sheegin waxa sheegnina miyuu san idin leh ma anaga marka gudoomiyaha gobolka naloo magacaabay war taliyaha sheeg wakiir suurgal ma in doorasho dhacde amnigeedana ma soo karnay ma siga ogolaaday in imtixaanka ardada la qabto 17 September ha lagu noqdo hadii dalka xal laga rabo aryaanaha war ma haysiina dalka la yiraahdo Colombia waxa madaxweyne loo doortay beeriga nin hoggaamiye uu ahaa jabhadadka ever ka dhigta oo la yiraahdo M19 COVID-19 ma ila dhalatay arya koofu waa ka weynade dadku waxay ninkan u doorteen la yiri inta soo herta habadbaad muuga ninka xukun raba hal la siiyo adabna hayaash kii he ujeeda kala watana xalays ka dhaxshee daawo maleh war abdullah hore waxa loo yiri siyaasada cidii maslaxa kugu haysata waa laga la xaaltama cidii mabda kugu haysata gacan biraha lagu qabta war anagu gacan bira uma baahnaa sharci birahan u baahanna war war ma haysiina maanta waxa banaan baxay waalidiinta caruurtooda loo qaaday la tariya waxaana dhahan madaxweyne xasan sheekh waxaan islaheen dalka ugu horeeyay waadi doona waa la tariya ilmihiinina meelo ku soo sheegi do
دونا ور إلا تري إسكاد ما هني مدح وينو هرا وبلغ قاضينا وارنت إلمها صبح كغبنا يو مرك والدين تبنان بحي واحد أم لينا يعني بلن كي حسوسين أيان ورا ما هلا حسوس يا ما حسوس ناده هذوك شعب كي مدح هذا كده حبها أريا ما والن تا كلام أنا وح كده حبها سن تاتكو أرك ورحسب جو الدنيا سومال إلا واحد هن ورك عبد كريم أحمد موجي علي ورا عدة وحب كلام صعنه منا أنان درسن وحنان سوقي نين بوليس كوني رالي جلين كبحيان وركي اي شيغان هرتا انو بولي سياسه كو ملمان قانو دي قالو كا كلام بخه وروقن ننتي واس من حد تلي هي شيغان كاغا ديد ورتلي شوب وسيرا لا دغايا يري ورو وي لغو متلي انا امري با كدنبيه فلكن ورتلي ايما قسيده تركي كو اسك ديبا لا يري ور سفاره د سوماليده ما تغي ور جاليه دلمبا وا كدونتها لغو يري ور يرو تعلي دي واس كديبا اول غرمو قبسده ور فرحان قرو لا غرمو اديا ور ور ميسينه حل ما عبد الله كلنا وحو يري ان لا نخدو الى لدينا غاركا لكن هو يستغيثو ان انشغل نجودا نما نعبسي جلينيسو ورحل دبان صادقتون وكتوابي هذا الكولاني ما فاهمين وركلنا مركو نبزوكتا كتاكي بفيسبوك فورتي ما سالنا مركي اجازما نبزوكتا لكتاكي جبتا بفيسبوك لوغ ماركين ورملا حرتي ما يوالا عبوريي ورحل دبان كلنا فيسبوك او فورتي ولي ارنتي اكران موغا هضلي وراد كورني سياسي عكلا غادي اي افكا فورتي كدبنا دتكي وحي ويدين انت هلكا سيجود هذا لما مغل هدا ما arinka soo dadalmaysaa isay wax u jiraan kadibna wuxuu ku jawaabay hooyadeeyaa waxay bartay oo ugu barbaarisay maanta intaad wax cunaysaa lama hadlo warwar ma haysana baarlamaanka Soomaaliland maanta gudigii doorashooyinka barna way ansixiyeen barna way diideen war gabaasa waqalka wakiilada idinka maqli jiray goormaad baarlamaan yeelateen war golaha guurtida lagu yiri war walaa weynaysidayno kala hanna moodinine golaha wakiilada Soomaaliland shacabka soo doorta aga war gabaasa idinkuna ma doorasho dadban baad bilowdeen war doorasho dadban Soomaalida dadban ma dhasho horta taraami iyo muusabihi iyo farmaajo isku sanada la doortay muusa mamuud korar si uu samaysto war hadda looga shaki qabaa haa lagu yiri aryaana warkiyo kooba ma jaa bees amel kale umulah mulay hayraban ma jaa bees amel kale umulah mulay hayraban